aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka tacsiyey askartii ku geeriyootay qaraxyadii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada galcad ee gobolka galgaduud ee qaybta uu ka ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada kumaandooska danab ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ciidamada qalabka sida uga tacsiyey geerida saraakiisha iyo askartii saaka ku dhintay weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen magaalada galcad ee gobolka galgaduud madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si gaara uga tacsiyey taliye ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska danab gaashaanle xasan maxamed cismaan oo ku dhintay weerar waxaana alle uga baryey in janno firdowse uu ka waraabsho asaga iyo dhammaan askartii ku dhintay dagaalka galcad madaxweynaha ayaa xusay in geerida taliye xasan tuure aysan marnaba niyad jabin karin ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo shacabka u midoobay dagaalka ka dhanka al-shabaab waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay guulaha isdaba jooga ee dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab dhanka kale dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab lagu dilay markii ay soo weerareen saldhig ciidamadu ay ku lahaayeen magaalada galcad ee gobolka galgaduud war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalka looga gubay al-shabaab ilaa 5 gaadiid oo kuwa dagaalka uuna ku jiro mid ka mid a gawaarida gaashaaman oo horay al-shabaab ay ugu qabsadeen dagaalla ay la galeen ciidamada dowladda soomaaliya bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalka ka dhacay magaalada galac ay qayb ka ahaayeen saaxiibada caalamiga ee soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaalkii qaraxyada ku bilowday ee xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay ku qaadeen magaalada galcad kaas oo uu ku geeriyooday taliye ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska soomaaliya wariyaheena maxamed cabdiidle ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar isugu jiray qaraxyo iyo dagaal toosa oo waaberigii hore ee saaka dagaalyahan hubeysan oo ka tirsan kooxda al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka galcad ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya oo toddobaad ka hor al-shabaab ay kala wareegeen ciidanka dowladdu weerarka al-shabaab ay ku qaadeen galcad ayaa ku bilowday sida wararka aan helayno ay xaqiijinayaan qaraxyo laga soo buuxiyey gaadiid kuwaas oo lagu weeraray fariisimo ciidanka dowladda soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay weerarkaas qaraxyada ah ee al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka galcad goobjoogayaal warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray saldhig ciidamada dowladda soomaaliya ay ku lahaayeen galcad intaas kadibna uu deegaanka ka dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidanka dowladda soomaaliya iyo dagaalyahanadii ka tirsanaa al-shabaab ee weerarka ku qaaday dagaalka ayaana la xaqiijiyey inuu sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay wararka aan helnay ee la xaqiijiyey ayaa sheegaya in weerarka iyo dagaalka tooska ah uu ku dhintay taliye ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska danab ee soomaaliya gaashaanle xasan maxamed cismaan oo loo yaqaanay xasan tuure oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee soomaaliya ee hogaaminayay dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobollada shabeellaha dhexe iyo sidoo kale gobolka galgaduud maalmihii ugu dambeeyey al-shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobollada shabeellaha dhexe iyo galgaduud iyo sidoo kale gobolka hiiraan waxaana ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ay ku sugnaayeen al-shabaab muddana ay maamulayeen kuwaas oo ciidanka dowladda federaalku ay hadda gacanta ku hayaan waxaana meelaha qaar ka dhacay weeraro rogaal celis ah oo al-shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladdu ay ka sameyseen deegaanada ay qabsadeen maxamed ile universal tv muqdisho aad buu mahadsan yahay wariyaheena maxamed cabdi ile oo warbixinta warkaasi inoo diyaariyey ciidamada dowladda soomaaliya ayaa waxaa dhowr jeer oo hore lagu qaaday weeraro ku bilowday qaraxyo kaas oo isku xilli ahaa waxaana qaraxyadaasi inta badan lagu bartilmaameedsanayay ciidamada xoogga xilli waaberigii hore ah haddaba maxay tahay sababta ciidamada loo bartilmaameedsaday xilligaasi ama weerarada iyo qaraxyada xilligaasi ay u dhacaan warbixin gaar oo amuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo diyaariyay wariyaheena maxamed cabdi idle muddo koowaad aan ka fikirno shabaab waa dhammaaday waa tegay waa taariikh dalkan seen yeelayna shabaabka bacdi maxaan samaynaynaa dib u doorashadiisii sanadkii dhammaaday ee 2022 madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud markii talada dalka uu la wareegay waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhanaha al-shabaab arrintaas oo uu sheegay inay ajende u tahay dowladda federaalka
دربابا كعدون دادوين او غرب كيرا يه عيدان كحوغة دالك اللوغان السهور جيد على الشباب ايا كبلا وده قبلادا دعا كونفورتا يه برتمها الصماريا دقالا قرار او جيسي قسارك لدوان ايا كدعي ديگانا دهير شبالة يه قلمدوغا ديگانو يه دقموين كمي ده قبل كهيران ايا نقضي قوبيه اوغو ري يه او كبلا وده دقالكا كدنك اه على الشباب اي دادك ديگانك يه عيدان كدولة دو اسكو غرب سانيان دقال كاسو حاسدو كلا بربر سعودي دو قيمو ديارادة دقال اي فلين ايين مدبلوين اهو حاسو رقا شي ان الشباب لغا سارو مغالوين واوين يد ديقان مهيمة او كويا لغو بلاد هيران شبالاها نحا ايق القدود او مدسا نداها اي ماملوين او اقودن بيين اذن يبال مساقواي حرر ديري قلعاد يد ديقمدا قديميق اه اي علار يسدو كلا قيبك ميدا قبل كمدوغا الشباب ايا ويرر اسوغو جرى قرحيو يا دقالة توسا او قاركود اي هايان روغال علين وحا اي كو قادين ميلا بادن او كمي ده قوبيه دقالة ده يدو قيمه اللوغة قبصدي انتا بادن ويرر ده الشباب كوحا اي فليان وابريغ هوري اي سوبيحي ارنتان ايا نقو تاي متسو نقو نقو تاي اسلامر كانك ينتاي اسوي دي نبادن وربحنتان ايان كو ايغينا ويرردي اوغود دنبيي اي الشباب اي فريان سند كان عصوب اي لباكون اي صدحي لباتن اي سند كي تغي اي لباكون اي لبي لباتن غارهان حلقة وابريغي اه افرتي جنوري لباكون اي صدحي لباتن لباك غاري او لغا سوبوحي قرحيو اي دقال توسا اي الشباب كو قادين دقمدا محاس اي قبل كهيران جنوري لحدي دي لباكون اي صدحي لباتن ديغان كيلو لقاب اي قبل كشبال لها دحي اي كو ويررين الشباب قرحيو اسحيحيغا iyad dagaal toos ah halkaas oo ka dhashay qasaare kala duwan 16kii January 2023 degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxa ka dhacay weeraro iyo qaraaxyo isbarbar socda oo ay fuliyeen islaal shabaab 17kii January 2023 al shabaab ayaa weeraray deegaanka Xawaadle Fariisin ay ku lahayeen ciidanka dawladda waxaana halkaas ku dhintay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dawladda federaalka 20kii Janaayo 2023 oo ku beegan jimcihii maanta al-shabaab ayaa weeraro isugu jira qaraaxyo iyo dagaal toos ah waxa ay ku qaadeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud halkaas oo ku dhintay sargaal ka tirsan ciidanka dawladda iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dawladda federaalka sanadkii tagay dabayaaqadiisi oo hadda laga joogo wax ka yar bil iyana waxa dhacay weeraro iyo qaraaxyo shabaab ay fuliyeen isla xilliyada kuwa bishan dhacay ay fuliyeen oo ah waabariga hore ee subaxii waxa aanay ka kala dhicin weeraradaasi qayb iyo Soomaan goobo burdar iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka gaar ahaan goobahi shabaab laga qabsaday hadaba maxay tahay sababta soo celcelisa weerarada xilliyadaasi maxay tahay sababta keentay in ilaa hadda aan cashar laga baran waxaan su'aashaas aan weydiyay Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah qabiir xagga amniga ah horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay hay'adaha amniga ee dawladda federaalka ee harto waxa dagaalka lagu la jiro ma aha maaratay ciidan habaysan oo loogyahay ma waxa dagaalka lagu la jiro waa burcad qawaarij ah oo maaratay shacabki ku dhex jiro waxa dagaalka lagu la jiro dagaalka noocaan oo kala ah marka goobaha laga qabsado waxay ahayd in dhowr waxyaabood ay daba socdaan oo ay ka mid tahay in goobaha laga qabsado loo sameeyo ciidan looga tago oo ilaaliya suga amniga goobahaas ciidankaas oo ku shaqeynaya maaratay ay jadwal afri labaatan saacadood ah imaanintina kuwa ilaaliyaan habeenkina kuwa ilaaliyaan midda labaad oo meesha ka maqan ayaa waxay tahay sirdoonkii militariga iyo sirdoonkii qaranka labadaba marka kooxda hadii aanan dhexdooda xog laga helin oo aanan la ogaanin meelaha ayaga ay maaratay isla yihiin waxbay ka sameyn karaan waxa u fududaanaysa inay isabaabulaan midda saddexaadna waxa waa kooxdan waa in loo sameeyaa marka la jibiyo firxadkooda in kooxa ugaarsada oo dabagala si aysan u helin fursad ay isku abaabulaan oo ay ku geystaan khasaarihii ay geysteen meelihii ay soo weerareen usbuucii la soo dhaafay. Maxamed Ilaa Universal TV Muqdisho. Ehelada marxuum Khaliif Cumar oo la sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay dileen ayaa waxa ay eheladiisu ka dalbadeen in cadaalada ay u helaan wiilkooda. Anigu ahaa Axmed Maxamed waxaan cadaalad u rabaa ninkeyga Cumar Khaliif Axmed waxaan u hayaa ninkeyga shan caruur ah waxa u maqan Allah cid kale mooyaasaan oo shaqeysaa nin dididkiisa ku xamaalanayo ahay xaaska iyo ehelada Allah u naxariistay Cumar Khaliif Axmed oo ahaa nin dhalinyaro oo eheladu ay sheegeen in 17kii bishan ciidamada booliska Soomaaliya ay ku dileen degmada Yaaqshid ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaalada ay u helaan wiilkooda
إهلادا أيها الشيغي نويل كوها ميد وغو حمالي تشري موطبتاج قويسكي ساي سعاد أوبريرا ودلين إذا مدى بوليسكي كهول قلس الليك إدق مدى ياخشد وحانا يتلمامين إنا يسن حبالي دولين ميد كمرحومك إلا عدالدا يوهلان عباشا أيها النحي وحانكا عبانينا ويلان أنا ودالي أون أديرو أحي أون اللي يدهدو عمر خليف أحمد أيانا لقد دلي وحاد دلي استيشنك ياخشيد تليا كوحيغينك استيشنك ياخشيد أول اللي يدهدو محمد حاشي عنشور وحو كان نكاس مركي وآقاس استيشنك اكتساكو دلي سي اي دي دايو كاني وحو كل نكاس أنقا دلي ايوه كاسي دادكي لها وقية وح معلوبة او كاني او كدلينا نرمو سنو داقين نومشيقين ننكاسي ننشعبوها نندل يروها وحفا الحماء كما انا نوغين وحانو لانا ننكا شرعيق محمدية ده هنالوه هركينو هلق هنالوه قصاصو ننكاس إلا هنالوه قصاصو ميشاسو نوغو تيري سيداسو هانا يا دولة دو شرعيق هنالوه هركينتو ننكاسو وانين دولة دو شقايا hubti dawladda aan la gudilay dirayski dawladda aan la gudilay intaas aanu codsanayna anagoo shacabkiya anagoo maareeytay caailadii dadku ugu ninku ka tageeyo haweenkii caruurtii haaski uu ka tageeya in la yiraahdo muxuu ahaa kaasu ahaa keeru ahaa waxa aad uga xunay waxyaaba Soomaalidu lisku dilo marka sidaa darteed waxaan codsanayna aan codsanayna ninka isaga ah in sharciga nalo horkeeno aan sharciga hortiis ku kor baxno anagu ninkii meedka ah filinjeer buu noogu jira anaga odayaashii ninka la dilay Umar Khalifa odayaashiisi ah joogna tacsidi iyo gurigiisi oo u jeedaan caruurtii iyo iyo asayda qabtay in hortaagantii aad u jeedaan waxaan dawladda sharaf tale oo madaxweynuhu ka ka yahay waxaan ka codsanayna iyo garsoorka ninka la yiraahdo Maxamed Haashi عجي اتليا كحجين كسلدجا ياخشيدا امن كانوا كسمها كا يساقو او دوبلا نينكا سيني شرعيقا نالو هركانو نينكو نينكا مقعيسا اللي يداه ذا اللي دلي عمر خليف احمد با اللي يداه ذا واشيبل نور المعلمات كحاس كيس او قدع صدا ساسو كوشا قيسانا يي سيدا سانو انقو كوغين شاتي دولة ذي مقابو برعد ماها hanti dhacam ma aha isbaareysta ma aha shan caruura iyo hooyadood iyo dad kale oo jilicsan oo qaraabadiisoo isagu u beelinayay buu ka tagay iyadoo asaydi u saaran tahay bayna hortaagan tahay ninka dilayna Maxamed Haashi anshuur oo cagay ku magac dheer ninka weeyaan هو أحمد محمد وحاسك مرحوم كايا كدل بطيم لحظة وقصة رئيس دولة الصومالية إن عدالة اللهور كينا دادك يكدن بيهي ديلك سيجي ذا وحا عدالة ورما نينكيغا عمر قليف أحمد إنو عدالة هلو أو هلو وحا نقعد صنايا مدنا مدحوين حسن شيق يوه رزو زهرة وحا نوها يشان عرورة أنا قونين إيش قيسا إيش قيو قوم مخن أيا وحيسا وعي دليا هسلك أقول حيان كي أخشيد محمد حاشي عجي هيسا وعي أنا جا أيا دلي نك أجا صوت أنا حاو أحمد ميا ذيك ها أنا دلي نك أجا حان وهاي نك أجا عشان عرورة وها أم مخن الله وعد كلام ويا سان وش قيسا نندي كيس كو حمالنا أيوه هاي إلهي مويا عد كلام أم مخن ملهم سرعة دالا كربا ويلكن قاكر درات شعدالت قاركا ميدا داريس كامرحوم عمر خليف ايات المامي انتو ضبية طبان سنو داريس هايين وهاني وناكسن وحانا ايقر صور كاقعو سدين ان عدالت وهلو داد مسكين مسكين وشقيستو ان مالا يعني اللي دلو ايا اد وقلدن مركا مدحوينا شرفت لو حان كعو سنينا ان او دادك سو عدالت سو سارو عمر خليف احمد انتاسو سنان درس اهين عدالت درا لقود دلو شاتيا لقود دلو ويلكس محربا إنان عدالد وهلنا مدحوينها قدوميها عدالد هنالسيو لح عرورة وكتاقي قبر حاملة وكتاقي ننوحوا آه انت سوسن حمان أنا كوارك سيد عبدي تعليل وسرد أمنيقا دولد قبلاتك قلمدوغ أيا واحا عيقوانا كسوسار تاي بابولك حاملك أصفرم قبلدا
أي كسودان حول قلادة كدنكا أوروركا الشباب وريان السعيد قودي أيا وربيحان تاور كاسينو صدري شركان جرائد الدقمدة دبادو كوقبتي وزير كحوغين كوزارة دامنغا قلمدوغا جو كقاهل لغوانا كو جهن قاديد كا آداما أوبحو ديگانا دا أي كسودان حول قلادة لغلادة قلما يا الشباب إدولاد قبلاد كا قلمدوغ علي باشا عبدالله عقال وزير كحوغين كوزارة دامنغا قلمدوغ أي شيء إن لحريد ما هو دوين ككي ما دين عدّيكان ده هول قلقو أي كصعدة سيلوغا هرتقين ودوين كسلقا دباتيو برشوين ككونول ديگان ده نبادة وحاو نبوغا دي هول قلقان عيدا مدو أي كوودان ديگان كترسن دولاد قبالات كقلم ده كواسيو وشيغي إن قولا وحكو غالا لغا غاري دولاد قبالات كقلم ده وحي كسي جيدا ويكو هولان تهيلا دقالان كارجحسة يدد كنبادة ديدن قولوا وأوينا وانو كجارني إلى إمام محدث كله قولها سوي كدم بيا وحوي وعصوهر وحير أو أفشرة أو ملها قار أي كتيران سلا الله سعتان سيابها أي استعمالان أما قريرة أي استعمالان أما سيرها أي استعمالان نما كل يرى هذا أرجع حسدو ملا بدن أي دبات كجستان أما كجستان كران سلا الله سعتان ديجان هذا شباب كتيران شباب كوافر حد waxay ku sii socdaan ee meel aan hoodka ay bay ku farxadeen ee waana daba galeena waa ku jirnaa geed walba ay galaana waa ka soo saareyna maadaama ay taasi jirto ee waxaan rabnaa inaan dhibaatooyinka shacabka ay u geysan karaan inaan alla had aan ka taxadarnaan u baahanahay maadaama arintaas ay jirto ee wasaaradda amniga waxay go'aan ku gaartay ee maanta aan soo saareyno in la joojiyay booyadaha shidaalka qaada si argagixisadu aysan uga faa'iideysan oo isan ugu dhibaateen dadka rayidka booyada shidaalka qaada ee ka gudba soonaha gobolkan ee degmooyinka lagu la dagaalamayo ila gureel wixii xagga saaka ila eelbuur ila iyo meesha la yiraahdo xaradheer wixii saa uga soo rigmada wadooyinkaas gala ee dhinaca shabaab ku jiro waxaanu ka mamnuucnay inay isticmaalaan booyada shidaalka awaamirtaas waxaan fareyna dhamaan ciidamada kala duwan ee galmudug kuwa muuqday kuwan muuqan inay joojiyaan hubiyaan baawurtaad meesha galeysa ay kuwa ka soo baxay ciidamadu way farayeen amarkaas laga bilaabo maanta oo aan shir jiraad ku qabanayna degmada dhabad ciidamadu waxaanu farayna meel kasta ay joogaan galmudug inay u howlgalaan talaabna ka qaadaan hadii ilaahay idmo waxaa jira guulo waaweyn oo ciidamadu ay gaareen oo nagu hambalyeynayno ee guulaha ay gaareen oo leenaa ciidamada Soomaaliyeeshaa ee galmudug guulaha aad gaarteen oo aad ka gaarteen argagixisada aad biya aad baan kaga mahadcelinaynaa ilaahayna waxaan leenahay kuwii hore u sii socdo guuleysta oo soo afjara inta yarta oo ku hartay deegaanadaas ayaanu ilaahay ka baryeynaa Saciid Gode wararka TV-ga Universal degmada dhabada gobolka Galgaduud mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen calan beeshaas oo ay yeelanayso iyo xuquuq siyaasadeed oo ay sheegeen inay ka maqan tahay wariyaha Maxamed Cabdi Ilaa ayaa markala warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya kulankan oo ah mid ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka wax garadka dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolada Koonfureed ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ujeedka kulankan ayaa daarnaa soo bandhigida calanka beesha iyo muujinta xuquuqda ay ku leeyihiin maamul goboladeeda iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya oo ay tilmaameen inaysan helin wax garadkii odayaashii ka hadlay kulankan ayaa muujiyay cabasho ay sheegeen inay ka qabaan dawladda dhexe ee Soomaaliya gaar ahaan saami qaybsiga baarlamaanka federaalka iyo golaha wasiirada waxa ay tilmaameen xubnihii madashan ka hadlay in ay ku dulman yihiin helitaanka xuquuqdii ay ku lahaayeen dawladda dhexe iyo maamul goboladeeda ee degta Beeshan ugu horeen waxaa kulanka furay Sultan Saciid Sheekh Maxamed oo ah sultanka guud ee Beeshan Beeshan waxay degtaa markaan ka hadlo afar gobol ay degtaa sida gobolka Jubbaland dhexe gobolka Jubbaland hoose gobolka Bay iyo shabeelada hoose intaas oo dhan ayay degtaa oo maalintii tuulooyin waaweyn ay ku leedahay tun ahaantiina markii loo hadlo maantana beesha oo digil ugu dulman ayay kama tahay dhulka beesha cahoola degan isku celcelis ahaan marka la fiiriyo waxaa macnaha lagu qiyaasaa ilaa 1400 oo isu geel ah maanta waxaan taagan inaan isheeg la banaan soo dhigno beelaha digil iyo marifle haqeyn ay qabaan haqeyn isku soo bixinaan leenahay ma garatay
سكله دولت بده وعملا ما دام حلمان ولوهاي وائل وزير أما وزير كهيل أما أقاسم كهلنا دولت بده دنگه کله قار کمی دن نبود دوندی یه گونه کلنگ که قیبتا ها ایا که لی مدشع بیلنا کنه دوان حالتا بسابو به مرلوات رو بیزین اینا این بیشنس ای دروسونتا او دویان کنی رو بلاری لیه براو الا دکمیل براو الا دکمیل سبلاله الا جیل گار احان بیل دکمیل جیل رو حاکو لیه لیه مکر بیل اسکر ریه شن ایتنون تونه او کن نولی ایم جبن دونه او جبن دونه ای که کارتای إلى أن يكون هناك أو بروجرام يعني أو أمور مسيرة دون أعراض وبلاد دون بعد هذا وجودين هل هذا ما نقول منه هل هذا ما نقول منه هل هذا ما نقول منه وحافظ حد وين إياه إن المانت كلاس وقف جو رولة على الكودي البنك الصعودي تاني لكن وصل دعبين لكن وصل دعبين يعني أكي ما هو الوئينا مغلو سوزاسنا وحالي يا هورتا بيش عرولو إناد سميستان علكي إناد خستان وحي كمتهي البحنمو وحينا كمتهاي من نمدى الرير كبحدي ساة قرون دنبان هاي ديغان كانك انتو اللي اجي هاي دوي جبلة ده شغالة هوسة انت ديغة رير دوه ايا ايه انساس او ديغة ميهن داد ديغو انا يقر سومان والله هو النصيب حما ايه باند وحا بالحظ الله فرحة الله دادك درمان كبير عدد أنا ما تفرح على كي أنت بس كل من عليه برضو سمين دورا ولا أنا أرمى على كل غيرين يور دورا هذي يا إبراهيم. بس عن كده بس ليه بعدي؟ وأنا أقول لك أنها تجدد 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 وما زدنا هذا نجاهه وما تيدوه عالي بالولادة مركي واحد قتنا يوحوق أنا ما تيدقل دقل مركي عود كسبان ما تيدقل محمد إلي يونيفرسال تي في مقدشو هل كان وركاسي أتكلا صوتان وتلفشن كا يونيفرسال استوديا وكليها مقالة مقدشو هاتنا وركا دبدا إذا ما ذي اللتري قيبتك ها قلوف كي كردن كا كوحدة تي بي لف أيا وحال غوصو ورمي إني بلابين inay ka baxaan guud ahaan gobolkaasi dadka ku nool magaalooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Tigray ee dalka Ethiopia ayaa warbaahinta u sheegay in askartii ka socotay dalka ay dariska yihiin ee Eritrea ay bilaabeen inay ka baxaan goobaha ay kaga sugnayeen gobolka Tigray goob joogayaal ku sugan magaalada Dawa ayaa sheegay in subaxnimadii hore ee Jimcaha ay magaalada Mareen baabuur ciidamada Eritrea oo ka baxay guud ahaan dalka Ethiopia ila wadaadiyo dhowr oo ku sugan dalka Eritrea ayaa sidoo kale xaqiijiyay ka bixitaanka guud ee ciidamada Eritrea ee gobolka Tigray iyagoo qaatay guud ahaan agabkii military ee halkaasii ka yaalay askarta Eritrea ayaa la geeyay gobolka Tigray bishii November ee sanadkii 2020kii si ay u taageeraan duulanka dawladda Ethiopia ay ku qaaday kooxda TPLF dagaalka ka socday dalka Ethiopia ayaa dhamaaday sanadkii hore dhamaadkiisii kadib heshiis nabadeed oo dhinacyadii ku dagaalamay ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika waxana dagaalkaasi ku dhintay boqolal kun oo qof waxana dhanka kale ku barakacay malaayiin qof hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyay dhammaan dhinacyadii ku dagaalamay gobolka Tigray oo ay ku jiraan ciidamada dalka Eritrea inay geysteen
قبود فلو يتعديو انتي وسعودي دقال كي كدعي قبل كاسي داود يال وركي في دينك جاي ماني تلفزيون كعالم يونيفرسال استوديوها وكلها مقالة مقدسة ودين لسه عطيني يعني قاعد سيد عبد التهليل انتاس ايام كسو قبل قبيني يا تاني انتهم كل بدون وركن ورك حاجة وبعض يونيفرسال ويسكون دوبن وين لسه عسيو نبتقليه